السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقالكم حين كسو قادرين تضبع ريموضو كينا إن لفه أي كحنوان أما أدقشو حالة اللياء أستيوبرويسيس تضبع ريموض أي حالة دا كينا وكسو قادرين ee waliba early age ka dhaca ee xilli hore dhaca ama xilli hore qofka ku yimaada oo inta badan la fahanunku waxa uu qofka ku sameysmaa marka daadiisu ay weynaatay laakiin kuwa keenay isagoo qofku dhalinyara inuu xaaladda gudagalo ku soo qaadanayna sidoo kale sida ay u saameeyso xulbadu lafta ayaynu iyadana ku soo qaadanayna haddaynu marka koobaan waxyaabaha keena qofka lafihiisu inay dhibaatoobaan ama kondishinka noocaasa ay galaan waxaa ka mid ah qofku dhakhaatiirtu waxyaabaha ay salka u saaraan genetic inuu hidaysanayo hormonal imbalance hormoonada jirkiisu inaanay ahayn kuwa saxsan ama isku dheelitiran iyo sidoo kale waxay u sababeeyaan inay jirto medical conception isticmaal dawooyin oo kala duwan qofku inuu qaato iyo nutritional deficiency nafaqada jirka oo qofka aad ugu yaraata waxa kale oo loo saameeyaa kuwani waxay kale qofka ay ku sameyn karaan saddexdan dabaynu sheegaynaa hadda qofku marka uu weynaado vitamin D deficiency haddii jirkaagu ku jiro vitaminka D uu kugu yar yahay way kugu sababi kartaa calcium deficiency haddii jirkaagu ku jiro macdanta calciumtu ay ku yar tahayna way kugu sababi kartaa waxa kale oo ay kugu sababi karaa poor protein intake qaadashada ama cunista aad isticmaalayso ee cuntada aad ka dhexeleyo jirkaagu proteinku inuu yahay very poor aad jirkaagu ku dhacaya marka laga hadlayo xulbada xulbadu faa'iidooyin caafimaad oo aad u waaweyn bay leedahay marka laba qaybood ayay xulbadu u saameysaa lafta ta koobaan waxay ka qayb qaadataa bone formation laftu inay abuurato oo laftu inay abuurato dhakhaatiirtu marka halkaa waxay yidhaahdaan qofku xilliga uu koritaanka ku jiro ee laftiisu ay korayso in xulbada la siiyo aad bay u fiican tahay sababaha marka ay u tilmaamayaan inay aadka ugu fiican tahay waxaa ka mid a qofka xagtaa dherarkiisa inay ka qayb qaadan karto oo lafta koritaankeedii iyo abuurisii laftu ay abuurmaysay ayay ka qayb qaadanaysaa waxaanay dib ugu celinayaan arrintaas ingredientskay ka samaysan tahay xulbadu ayaa arrintaas keenaysa ayay tilmaamayaan oo vitamin A vitamin C iyo sidoo kale alonic acid phospholipids glycolipids kuwaasay ka samaysantahay xulbadu marka lafta inay marka abuuranto oo lafta dhererkeedii iyo ay lafti ay samaysantahay ka qayb qaadataa marka qofku xilliga uu korayo xulbadu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay oo xataa dherarkiisa ayay caawinaysaa bay tilmaamayaan qodobka kale ee runtii isaguna muhiimka ahi waxa weeyaan inay bone maska ay ka qayb qaadato lafkeennu waxay noqotaa marna waxay noqotaa tig marna tib bay noqotaa yacnii marna laftu laf ku adag oo bala ahaan buuxday noqonaysaa marna lafti xataa haba dheeraatee qaradeedii waa qafiif haddaba xulbadu waxay ka qayb qaadataa lafta qaradeedu inay noqoto mid markaa cufan oo adag oo aan ciyaar ku jirin labadaas arrimood ayay xulbadu lafta ay u samaysaa sidoo kale waxa ay ka hortagtaa xanuunkan lafa xanuunka ee la yidhaahdo osteoporosis ee lafaha ku dhaca ee qofka markaas ku kalifa dee laf qofkii inuu lafahaan dhaawacmo markaas shaqadii lafta
iyo caafimaadkii laftubada ay khatar galaan taasay markaa ka hortagtaa xilliba markaa fiicantay xulbada in la qaato xulbada in la qaato waxay aad iyo aad u wanaagsan tahay qofka itaanu xanuunadaba isku arag lafa xanuunka isku arag ee uu yara dareemayo uun markaa laftiisa uu cillada ka yara dareemayo ama xataa aanu dareemayn baynu qaato oo waxay ka ilaalinaysaa in markaa laftii dhibaatooyinkaasi ay ku yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.